waxaan jecelahay cabdiraxmaan si akademika buu runtii u sharaxay balanu inaan angal kale ka galo oo experience wixii aan anugu khibrad ama aan isbidayo ama aan usoo joogay balangalka inaan idinka tuso horta halabuurka sidaan markii dhaweedba sheegayey taniba waa halabuur halabuurku ganacsi oo keliya ma noqon karee wuxuu noqon karaa waxyaabo badan oo kale oo la ikhtiraacay ama la soo kordhiyey ama ha cusbaadaan ama ha la horumariyo innaga soomaalida ama dadka reer somaliland berigii hore haddaad waraysato dadka guulaystay ama ganacsatada guulaysatay oo dhan anuu aad baan ula sheekaystaa odayaasha waaweyne ganacsigeenna guulaystay mar walba waxbaan weydiiyey haddaan fursad u helo waxaan kuu dhahdaa bal seed u bilowday halkeed ka bilowday seed u bilowday waxaa kuu soo baxaysaa in hal abuurka iyo dhallinyaradu ay isku sidkan yihiin oo dadka u badan ee adduunyada ama waddankeenna wax hal abuuray ama ikhtiraacay ama hal abuur horumariyey ay yihiin dhallinyar walow dhallinyarada dee aynaan isku waafaqsanayno innaga waddankeenna waxaa la yidhaha ma 50 buu cabdiraxmaano miyaynu ku jirnaa inaguna laakiin runtii dhallinyar waxaa lagu tilmaami karaa waa da'da dee caruurnimadana laga baxo dee adultihoodka aan aadka u sii weynayna ka hooseysa marka waa age-ka aan odhan karo anigu wixii 20-ka ilaa 40-ka ka hooseeya inta ku jirta 20-ka iyo 30-meeyaha ayaa aan anigu odhan lahaa waa dhallinyar waana jiilka u badan ee ganacsiga iminka dalkeenna ka jira haddaad nin walba weydiiso wuxuu ka soo bilaabmayaa dhowr iyo 10 jir 20 jir 30 jir ma jiro qof 40 ka weyn oo intuu ganacsi sameeyey successful noqday ama institution intuu ikhtiraacay ama wax ku kordhiyey oo guulaystay marka maadaama aan idhi dhowr example baan bixinayaa ama experience xagga dambena talooyin baan ka dhiibi doonaa waxaan korta ku horreysiinayaa mar dhaweyd halkan waxaynu hortaagnaa saami gabas saami tusaale nool bii inoo yahay waa nin dhallinyara waa nin wax ikhtiraacay fikir la yimid runtiina fikirkiisii ka midha dhaliyey weliba waa fikir innovation iyo technologiyad sidii cabdiraxmaan sheegayay ku baysgaraysan anuu markuu bilaabayay waan arki jiray marar badan buu shirkada sagalshad isagoo ama wax daabacanaya ama doonaya oo had iyo jeer wax ikhtiraacayo oo wax design garaysanaya ayuu ii soo geli jiray waan xasuustaa markuu bilaabay waxbuu iibin jiray waxay ka soo gaadhsiiyeen war waa tuug waxba ma alaabna ma haye waxba ma haye dadka hawuu ka iibinaya halkaasaa laga soo gaadhsiiyey anuu mar kastoon arko waan dhiirigelin jiray xafiiskiisa maalin baan runtiyo ku buuqday waanu isku aragnay talooyin badan oo in aanu soo noqon halkaa ka wadaa runtii aan siiyey waa tusaalaha labaad cabdiraxmaan oo saaxiibkaya oo yag fadhiya ayaa markii uu 2014 bilaabayey shirkadda Haasi ee consultingka waa runtii dadkii u horreeyey ee u noqday customer baan anu ka mid ahaa waayo anu waxaan u arkayay inay tahay arrin aad u muhiima in barnaamijyada uu wada lagu kobcin kara ganacsiga oo haddii talo la helo oo ganacsiga meelo badan laga dhiso lagu guuleysanayo dadka qaar baa annaga nagu odhan jiray al oma consultancy baa lacag ku bixinaysaan waliba kii dhadhi waa oma tobabar baa shaqaalaha siinaysaan hayaa macnuhu way nala yaabanayeen qariib bay ku ahayd cabdiraxmaan kamuun iyo jabin muduu waday maanta uu ka midha dhaliyey examplka saddexaad waxaan u soo qaadanayaa weliba doonayaa inaan ka dhigo oo detail u galo sagal jad horta kambanigan sagal jad haddaan idin idhaahdo backgroundkiisa waxaa la aasaasay markaan dhashay ka warrama dadka bartineriska ah ee ka midka ee runtii aniga isoo gaadhsiiyey baasha qoraysudhiibaheeda waxay ahaayeen dad arts ka bilaabay artskii lagu qori jiray gacanta nin aan la maqal aan jeclayn in la sheego oo aanu aada saaxiib u nahay oo runtii
dadka businesska marka ugu horeysay ikhtiraacay baa wuxuu ku bilaabay artiska marka xitaa magac kale loo jiro chuba arts hargeysa xitaa dhowr isteetankii way ka jirtay dhowr isteetankii gacanta wax lagu qori jiray marka waqtigii 2005-2007 ayaa adduunyada dee waa tan technology-gu ka socda ee ikhtiraacu socdo ee innovation-ku socdo ay ka fekereen war gacantii aa wax ku qori jirteen miyaa bedeshaano adduunka casri buu marayaa ee mashiine soo kordhisaan marka waqtiga dadkeenu boorarka gacantay ku qoran jireen rinji baa la qaadan jiray waxa dhacday waxyaabaha lasoo daabacayo dibadda laga soo daabici jiray anigu waan xasuustaa doorashadii 2005 ee baarlamaanka aniga oo meel print and computer ah haystaba waxaan musharaxiinta u daabici jiray oo dibadda uga soo daabici jiray stickers-kan ay ku dhajiyaan imika gawaarida waa 2005 dhaweyd waa imisa sano waa 12 sano ka hor dibadda lagu soo daabici jiray one experience aan beriga la kulmay waxaa ka mid ahaa qolaan nin musharaxa baan alaab u dalba marka musharaxiinta dhan waan u keeni jiray toon design-ka iyo waxa halkan ku sameeynaa u diri jirno dubay baan u diri jiray waa la keeni jiray diyaaradii daalo beriga daalo qura jirtay ayaa doorashadii laba wiil ka harsan tahay laba flight delay ku dhacay dabadeedna stickers-kii uu ninkii musharaxa soo daabacay waxa yimaadeen doorashadii oo dhacday marka barnaamijkan ama industry-gan printing-ku waqtigaa dee saas uu ahaa anu markaa 2007 wixii ka dambeeyey oo dhowr iyo 10 sano ka horaba barnaamijkan shirkadda Sagal Jood oo markaa hal mashiin haysata 4 shaqaale ay joogaan qol yar oo gabigiisuba 4x4 ku jirta aananu ku biiray qolada gacanta ku qabtay ikhtiraaca ma aha inaad wax cusub la timaado haddii wax jira aad horumariso waa halabuur ama ikhtiraac ama entrepreneurships haddii aanu afka qalaad aynu ku nidhaahno maanta shirkadda Sagal Jood waxay ka furan tahay 6 gobol waxaa ka shaqeeya 400 oo shaqaale ah waxay leedahay dhismayaal badan waxay leedahay warehouse badan waxay haysataa 400 mashiin oo kala duwan oo midba wax daabaco halka waxay ku gaadhay waxyaabo badan oo runtii sheegi doono horta marka aad doonayso in aad hadaf ama arrin ka midha dhaliso waa siduu cabdiraxmaan sheegayay waxa u weyn ee u horeeya waxa weeyaan qofka waxaa doonaya inuu ka midha dhaliyaa inuu hogaamiye noqdo waa sababtu cabdiraxmaan u lahaa hogaaminta iyo hal abuurku ma kala maarmayaan inaga qof baa doonaya inuu IRS ka horumaro horumarku wuxuu ku jiraa inaad horta adigu naftaada ka soo bilowdo qof waxaad arkaysaa isagu naftiisii lumiyey ama ay luntay oo ay zero tahay oo tii qoyskiisa marka koowaad mas-uuliyadda ku saaran waa taa adiga ku saaran ta qoyskaaga ku saaran ta ganacsiga ama institution-ka aad maamulaysaa ku saaran marka aad intaasi soo xalliso eed meel saarto ayaad u gudbi kartaa inaad dee ummad waxay wada leedahay ama wasiir ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama dee wax ka sarreeya ha noqoto aad u gudbi kartaa qof noloshiisii hoose aan soo dhisin oo ka adkaanin oo naftiisii hogaamin ayaa doonaya in uu arrin ka midha dhaliyo ama uu ikhtiraaco ama uu sameeyo akhlaaqiyaadkii oo dhani ay ka duunsan yihiin runtii marka qofka doonaya inuu halabuur sameeyo ama doonaya in uu wax jira horumariyo horta waxaa looga baahan yahay inuu isagu naftiisa horumariyo oo uu ka soo adkaado oo uu noqdo qof lagu daydo saa uu sheegayo cabdiraxmaan oo runtii nolosha ka midha dhaliya waxyaabaha u muhiimsan waxaa ka mid a qofku inaanu kolba dhinac u boodin oo aanu leexleexan anu maalintii aan shaqada businesska bilaabayay inkasta oo aan idiin sheegay gaab ah inaan dhexgeliyey muddo macalinnimo ah oo duruuftu sababtay weligay igamay leexan in aan ganacsigaasun ka midha dhaliyo mooyaane inaan meel kale u leexdo persistent tusaale marar badan baa fursad dhoofii soo baxday waan iska balogareeyey
marar badan baa hay'ad shaqooyin la iigu yeeray waqtiyadii aanu shaqeyn jirnay. War baad hay'adan dadkii macaamiisha ay ahaa ayaa dad aanu aad u macaamile iigu yiraahdeen war nagu soo biir cabdoowo mushaahar fiican oo saas aanu kusiino hay-adaha iyo waxa iyagana waan iska laaba. Dhalinyaradaas waxaad arkaysaa nin walba inuu doonayo inuu shaqada ka bilaabo meel aad u sarreysa. Macquul maaha saaxiibkaagan gaadhiga cad wata ee xafiiska cad fadhiya ee a cgu ku baxaya haddaad waraysato wuxuu kuu sheegayaa halka uu ka soo bilaabay, inuu ka soo bilaabay office boy, inuu darawal ka soo bilaabay, inuu qaar cleaners ka soo bilaabeen, inay ka soo bilaabeen meelo aad u hoosaysa. Haddaad aragto nin tujaara oo maanta lacag kale rogaya oo wada sanisyo aad u waaweyn ood runtii weydiiso meelaha ay ka soo bilaabeen, cibaara kaaga kordhaysa halka uu ka bilaabay, inta jeer ee uu kufay, inta jeer businesskiisu uu guuldaraystay. Anigayga markaan idiin sheegay intaanan sagal jad bilaabin businesskii aan gaarka u bilaabeen kaarka u bilaabay waan xidhay waan kufay, laakiin ismaan dhiibin, haddana waan kocod taraail kalean sameeyey. Marka haddaad waraysato dadka ganacsatada ah ee hal abuurka sameeyey ee guulaystay, waxaad arkaysaa inay ka soo bilaabeen from the scratch, inay ka soo bilaabeen meel hoose, inay intaasoo challenge ay ka soo gudbeen. Mararka qaar baan odayga weyne Maxamed Saciid Dahabshiil aan waraystaa istorigiisa, haddii aan caawa isidhaahda idinka sheekee waxa idin dilaya yaab, macnaha inuu dukaan ka soo bilaabay, in markii la qaxay uu xoolihiisoo dhanba waayey, inuu dib haddana u bilaabay, inuu soo ikhtiraacay, inuu soo kub. Haddaad aragto qof lacag helay ama guulaystay ama businesskiisu uu successful noqday, iska muu guulaysan, waxba kuma yimaadaan by chance. Waxa chance ku yimaadaa ma jiro. Dadka guulaysteen idinka sheekeynayo eed hebel iyo hebel iyo hebel u garanaysaan, nin walba waxbu kabala enda birta national supermarket dhowr iyo sagaashankii dhowr iyo laatan jir buu ahaa, halkaa idaacadda ayuu ka bilaabay, meel yaroo foosta yar oo shidaala ayuu meel dhigo uu shubi jiray oo dabadeedna markaasuu ka iibin jiray. Maanta waad arkaysaa muxuu ku jiraa ganacsata. Haddaad nin wal oo ganacsada a waraystato nin ayaruun intay lacag iska helay by chanis ama dhulka ka qaaday ma jira ee waa loo soo tabacay. Marka waxaan ku gabagabaynayaa dhalinyarada hortayda fadhida, arrintu waxay u baahan tahay marka aad doonayso inaad halabuur la timaado, marka aad doonayso inaad horumar ka gaadho nolosha, marka aad doonayso inaad ganacsi guulaysta aad samayso, marka aad doonayso inaad institution kale oo guulaystay, institutionadu ganacsi un maaha, hafayo ka bal imika tusaale ahaan eeg Cabdikariin Axmed Mooge iyo 18 jir 20 jir soo ka yar bay bilaabeen 2009-kii Sodonguura la xusayaa berimaha saa dambe oo ay qabanayaan Sodonguuro. Institutionkaas ikhtiraac buu ahaa, waxbay hal abuureen dhalinyaradaas intay isu tegeen bay yidhaahdeen war waddankeena wax ka qabanno, bal eeg inta laga faa'iiday. Dad dhan baa ugu shahar taga, dad dhan baa ku tababartay, dad dhan oo international staffa imika adduunka ayaa hafayooka ka soo baxay. Marka wax kasta waxay u baahan yihiin juhdi iyo dadaal iyo karti iyo tala saarasho Ilaahay, iyo inaanad isdhiibin, iyo inaad nolosha aqbasho inaad halka hoose ka bilowdo. Qof ayaruun iska noqday madax ma jiro. Haddaad imika waraysato jananada ciidamada qaranka, nin walba dabluu soo maray ka soo bilaabay meel hoose inuu soo survive. Wasiirada Saleeban Cali Koore maalin waa kii ka sheekeynayay wasaaradda uu ka yahay wasiirka ayuu askari ka ahaa, waa dhowaan dhowr iyo 30 sano. Madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Soomaaliland haddaad waraysato, nin walba wuxuu ka soo bilaabay meel hoose. Madaxweyne Siilaanyo oo kale waad aragteen wuxuu ka soo bilaabay agaasimo waaxid, markaasuu agaasimo guud noqday, markaasuu wasiir noqday, markaasuu guddoomiye noqday, markaasuu halkaasuu uu ka soo galay halganka. Marka noloshu waxay u baahan tahay inaad adigu hoosta ka soo dhisto oo aad beeska ka soo bilowdo. Waxaan dhalinyarada ku guubaabinayaa chances badan baa waddankeena jira, chances-ka jira ma aha oo keliya marka la leeyahay abuur, waxaan jirin inaad abuurto, waad develop garayn kartaa, fikrado jiro oo dad sameeyeen baad wax ku soo kordhin kartaa. Imika
shirkadaha telecommunicationka ee jira Somaliland miyad rumaysan tihiin in aanay ahayn shirkadihii bilaabay shirkado kale oo jiri jiray ay jiri jireen telecommunicationka bilaabeen sidka jiri jirtay sidko kambani loo oran jiray Aerolight baa jiri jirtay Soltelka jiri jiray STC baa jiri jirtay shirkadahaasi shirkado ka dambeeyay baa intay ay yimaadeen Telesom iyo shirkado kale oo la mid ah ayuba intay wax soo aqtaraaceen kordhiyeen oo horumariyeen oo dabadeed suuqiyaga la wareegay marka fikrad ganacsi waad keenin kartaa oo jirta inaad develop garayso waxaan kaga baxayaa ee waqti idin kama tagin chaariska xilligi ugu fiicnaaba maraysaan ee hadii aad isku daydaan in aad wax ka mid dhalisan waa ka mid dhalisan assalaamu alaykum waxa weeyaan dhalinyarta saad baan arkay waxaan ka faa'iiday inaan jirin wax maaragtay free ah maanta waa inaan bilowno waxa weeyaan hadii halabuur noqoto halabuurkan isticmaalo waxa weeyaan qof walbana meesha uu joogo ka bilaabo waa qof walba aanu dideyn kaliya meesha saraha maalin isku dhaxarko